halkani waa aqalkii lagaga dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland muddo gaadhaysa 30 sano ayuu sidan yahay. Gurigan wuxuu hoy u noqday kumanaan iyo kumanaan qashina, baalada ku xunxun ee duurgareenka ay bini'aadamku necbiyeen. Waxaa jira xukuumado kala dambeeyay oo shan ahaa oo soo maray jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa ugu horreeyay madaxweynayaashii halkan khudbadda ka jeediyay ee geeriyooday Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaj Birraa Cigaal. Waxaa kaloo ku sii xigay madaxweyne Daahir Yaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabti oo hadda talada dalka haya. Waxaa jirta dhammaantoodba waxay sameeyeen ballanqaadyo oo gobolka Togdheer iyo aqalka jamhuuriyadda Soomaaliland lagaga dhawaaqay muddo 15 sano. Waxaa fiicnaan lahayd inuu noqdo qasri ay u soo taawasho dagaan kumanaan iyo kumanaan reer Soomaaliland, laakiin iminka waa meel duura baha la galeen. Waxay hooy u tahay qashinka iyo bahalada aadka u xunxun. Waxaa jirta barisaabada gobolka Togdheer mid aan qandaraasiyo ku sheegin in wax ka qabanaya aqalkan waa yar tahay marka laga reebo barisaabkii hore ee wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliland Master Qabiye Tire oo isagu gurigan bar qabtay. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa barisaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayid Diljir, sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco ku noqon siday wax fikirkooda ay uga dhiibanayaan goobtan lagaga dhawaaqay Soomaaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah baha la galeen iyo duur noqotay. Runtii magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Faarax Ismaaciil, waxaan ahay nin Soomaaliland dare oo qurbo joog ah. Waxa weeye waddanka waan imaadaa sanadkii 2 jeer kolley waan imaadaa. Waxa weeye su-aasha inamada weydiiyeen waxay ahayd sideed u aragtaa gurigii lagaga dhawaaqay Soomaaliland? Soo maahan su-aasha sidaas. Halkaas waxay ahayd runtii markan anigu fikirkayga cabbiro dowladda Soomaaliland way dayacday, shacabka Soomaalilandna xurmadii uu meeshaas ku lahayd iyo taariikhdeedii way gabeen. Waxay ahayd meeshaan in taalo laga dhiso, la xuso, guri weyn oo gasara laga dhiso. Runtii meeshaas abaalkeedii lama marin. Soomaaliland gaar ahaan gobol magaalada Burco, gobolka Togdheer, waa meeshii xididada aasaaska looga dhigay burdhigga Soomaaliland. Asalaamu calaykum raxmat. Gurigii halkaas lagaga dhawaaqay Soomaaliland goonistaageeda lagaga dhawaaqay weli wuu dayacan yahay. Waxa weeyaan waajibkiisii lama marin. Dowladda dhanaan haysanaba ayaa ku dhisantay waxay in deel la dhiso, qasar weyn laga dhiso oo meel taariikhiya laga dhiso ama taalo weyn laga dhiso. Marka waxa weeyaan in wax laga qabto ayaanu ku talinaynaa iminka. Intii hore waxba lagama qabane, guriga mowqifkiisii iyo waajibkiisii lama marin. Sidoo kale waxaas nidhi wax ka weydiiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayid Diljir oo gabi ahaanba ka gaabsaday isagu in uu ka hadlo guriga lagaga dhawaaqay Soomaaliland. Waxa xusid mudan inuu hore u sheegay in uu wax ka qaban doono isagu markuu yimi gobolka uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaas miisaan leh hore uu la soo ballan qaaday barisaabadii ka horreeyey iyo xubno ka tirsan xukuumadihii u kala dambeeyey dalka oo iyagu sheegay inay aqalkaas sidoo ugu dhaqsiyaa badan leh wax ka qaban doonaan, laakiin ay noqdeen waxay ku hadliyeen oo dhan hal bacaad lagu lisay. Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Telefishinka Caalamiga ee Gobonimo, Burco.